And Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, the man of the Kaliga, a sheriff of Badam, Kusuduba, the Asherid and Hanaha, a Kusab San Antona, quantitative skills for project management. Marka Koroskam, Wahaloyakana, quantitative skills for project management. Marka Kofka Marichika, Aye Kaawinesa, Inu Goan, I'm a decision, Kato, Sugo Adixiria, quantitative skills. Sidee dadba decision iska dawa waxa loo qaybiyaa laba qaybood marka qofku waxa weeydii qualitative decision uu sameynayaa waa quality decision ma mid la yiraahdo quality decision minna waxa loo yaqaan quant decision umar waxa weeydii qofku decision ka ma go'aanka wuxuu qaadanayaa isagoo adeegsanaya qualitative laakiin qualitative waxa laga jeedinaa qofku marka qofka managerka ama maamulaha marka problem ka hor yimaado problemku wuxuu ku xalinayaa khibradiisii hore iyo aqoontiisii ayuu ku xalinayaa iyo dabcan de talent skillsa ama de maskaxdiisa ayuu ka shanayaa marna de waxa weeye wuxuu adeegsanayaa quantitative skill buu adeegsanayaa marka quantitative waxa weeye wixii wuxuu adeegsanayaa scientific method ama hab cilmiyeysan ayuu de u raaciyaa oo imka tusaale ahaan haddii aan hal u geyno de labu soo baxaya marka waxa weeye quantitative skill weeye waxaan raacinaa de aan scientific method baan raacinaa marka dadka managerska labada mid uu bay de raaci karaan amka badanka dadka imka inaga suuqa badan Soomaaliland oo kala taadeegto ama Soomaalida guud ahaan ba de marka qofka managerka marka problem koor yimaado de badanka waxay adeegsadaan de qualitative badigsada oo qualitative marka loo leenahay naam qofku xeegaya problem koor horumo soo maray hadana horumo soo maray wareys tigaya u yar baaraya aqoontiisu adeegsanaya experience-kiisu adeegsanaya marka qof wax loo yaqaan de qualitative marka isagoo ku adeegsanaya ay marka isku dayaa de wixii wax xaliyo ama deenu xalka gaaro لكن quantitative skills ku waxa weeye wixii scientific method uu raaciya marka imka adduunkiina wuxuu sii gurayaa de quantitative skill waa de quantitative isma bedelayaan laakiin de qualitative ku isma bedelayaan waa imka labada qof ee managerka ah haday de qualitative adeegsadaan de isku sii wax maxallinayaan waa waxa kala duwanaanaya de khibradoodu way kala duwanaanaysaa sidoo kale waxa kala duwanaanaya de experience ku dhinaca uu kala duwanaanaya laakiin de quantitative skills ku iyagu de isma bedelayaan waxa weeye qofkan haduu adeegsado iyo kan haduu adeegsado isku risal ba soo baxaya tusaale ahaan marka hadii hal loo geeyo de laba mu soo baxaya hadii marka aniga aan isu geeyo iyo adigu hadaan isu geysato waa sumad laakiin haddii aan problem xalliya ta problem kaanu isba ma xallinayaa adiguna isba xallinaysa sida uga dhaway kala duwanaanaya marka imka adduunka waxa xoog u soo batay de quantitative skills marka korosku waxa weeye qofka managerka wuxuu ka caawinayaa inuu problem iski xalliyo ama de problem iski waxa weeye inuu u raadiyo xal inuu raadiyo isagoo adeegsanaya de scientific method ama isagoo hab cilmiye u raaciya laakiin aan adeegsanahay de experience kiisa iyo de education kiisa aan adeegsanahay tusaale ahaan imika haddaan ka soo qaadnay imika haddaynu yahay bal matalan imika shaah haddaynu karino oo kale imika haddaynu matalan shaah karino de tea baabaynu karinay de shaahi anigu haddaan kariyo adigu haddaad karisa iyo qof kale haddu kariyo de way kala duwanaanaya waxa laga yaabaa shaahi waxa weeye inuu kala quality bataamo inuu kala fiicnaado aniga laftarkaygu haddaan shaaha imika maanta kariyo britolana shaah kariyo saada maraan shaah kariyo de way kala duwanaanaya marka waxa keenaya inay kala duwanaadaan de waxaan raacayaa de qualitative skill oo maalin badan waxa weeye marna sonkorta waan ku yar kordhin karaa mar shaahan ku yar kordhin karaa mar dabkan ka yarna qusin karaa laakiin for example haddaan quantitative skill aan raacno ka waran oo aan matalan dabka intaa lagu shido sonkorta intaa lagu daro shaaha intaa lagu daro intaa saarnaado sidaa iskula falgalo naamtu wixii haddaan qorno oo de 1-2-3 ka dhigno de haddii marka maanta aan sameeyo iyo biri haddaan sameeyo iyo saada maanta aan sameeyo de isma bedelayo marka imika adduunka dadka managerisku waxay door bidaan de quantitative skills ka door bidaan waayo de quantitative skillsku isma bedelayo laakiin de qualitative skillsku isbedelaya oo matalan labada qof way daba kala experience badnaanayaan way kala education badnaanayaan sidaa ugeed waxay yidhaahdaan de qualitative ku isbedelaa laakiin de quantitative isma bedelayo haduu qofkan raaciyo haduu kan kala raaco de isku risan u baatay soo baxay hadii matalan shaaha markan karinaya hadii la isiiyo de stepskan walaa la daystay iska tahay raac dad lagu dhaho taadan lagu sameeyo qof kale aduu sameeyo ta isku risal ba soo baxaya oo macnaheedu waxa ka dhigantay de 1-1 hadii loo geeyo de wuxuu soo baxaya de 2 soo baxaya marka isma bedelayo marka imka adduunka waxaad moodaa de inuu sii gurayo de quantitative skills ka inuu sii gurayo qualitative iyo quantitative ku waa isla maastiraya oo waxay yiraahdaan de waa complementary laakiin de substitute maaha oo macnaheedu maaha de qualitative hadii quantitative adeegsano inaanu ka marmayno de quantitative ee sida caadiga waxa weeye waa inaan waxaanu ku basgarinay de quantitative kadibna quantitative ka waa inaanu ku larno ama waa inaanu ku kaabno de qualitative skill marka korodku wuxuu xoog u soo baxay gaar ahaan de dagaalkii labaad ee adduunka ayuu xoog u soo baxay oo waxaanu ka arki doonaa de history-giisa markii aan ka qaadanayno ayaanu arki doonaa inshaAllah
marka ma wuxuu noqday dakoris weyn buu noqday bariga hore wuxuu ahaa dakoris oo ku dhex jira qaybta maamulka iyo qaybaha xisaabaadka ku dhex jiru aha laakiin wuxuu noqday dakoris lama istiraano de master iyo phd ba lagu diyaariyo marka koorsan waxa loo yaqaan de operation research na waa la yiraahaa sidoo kale waxa la yiraahdaa quantitative skills for project managers na waa la yiraahaa marka de dhowr magacood kala duwan baa loo yaqaan koorska quantitative skills baa la yiraahaa sidoo kale waxa la yiraahdaa operation research na waa la yiraahaa marka de magaca ugu caansan oo de qaata waxa weeye operation research ha waa operation research waxa loo soo gaabiyay de OR baa loo soo gaabiyay waa operation research waa magaca ugu caansan sidoo kale de quantitative skills na waa la yiraahaa sidoo kale de management science na waa la yiraahaa marka de magacyadiisa kala duwan waxaan ku arki doonaa de qaybihiina dambe ayaan ku arki doonaa insha Allah ta'ala waa yahay bal marka de course kan bilowno course waxaan ku bilaabaynaa definition ka ha definition ka bilaabaynaa waxaan leenahay horta course kan qeexitaankiisa heer de qaadanayna marka management science ku xunqonaya management science is an approach to decision making based on the scientific method makes extensive use of a quantitative analysis waxa weeye waa method ay adeegsanayno si decision ka loo sameeyo ama si go'aan loo qaato iyadoo la adeegsanayo scientific method ama la adeegsanayo the quantitative analysis naam to go'aan key markii doonayno inaan u gaadno waxaan raacaynaa the scientific method hab ilmiye samir de raacaynaa ama waxa raacaynaa quantitative skill ama quantitative analysis baan sameeynaa oo the number baan de sameeynaa tusaale ahaan waxa la yimid imisay dhiibinayna wiilka soo socda bal imka beddel sales skill bidayn tahay leeg baan qoraya taa waxa la yimid sales skill wiilka dambe waxaan qorayaa 70 wiilka ku xiga for example 90 wiilka ku xiga waxaan qorayaa 90 baan qoraya marka de number baan de soo saaraya halkan ka oran lahaa beddel sales skill wiilka baa wiilka ka dambeeyay wiilka kordhiyaan oo beddel waxaan oranayaa wiilka inta dhiibiyay wiilka ku xiga waa ka sii badanayaan ka ku xiga way ka sii badanayaan halkan de qualitative analysis ka aan sameyn lahaa waxaan sameynayaa de quantitative analysis ma sameynayaa oo waxaan raacayaa de scientific method ma raacayaa ama quantitative analysis ma raacayaa marka waxyaabaha qualitative ku kaga wanaagsan de quantitative quantitative ku waxyaabaha kaga wanaagsan de qualitative ka waxa number 1 ka ah quantitative ku ama de scientific method ku isagu isma bedelayo oo anigu hadaan xalliyeyna marka hore sheegnay iyo adigu hadaan xalliso iyo qof kale hadduu xalliyo isku mid bay noqonayaan for example marka hadaan hal u geyno de markasta labu soo baxayaan qofka taa isu geeyo ma tuu muddo soo baxay si bedelay sida uu geed manage subject definition kiisu ka waxaan decision baynu gaarinaa inagu adeegsanayna scientific method ama inagu adeegsanayna the quantitative method way definition kala baad ay it's a solving managerial problems using scientific method or a quantitative method waxaan xallinayna problems qofka manager ka soo wajahayay ama qofka manager ka ku hirimayay inaga oo raacayna scientific method hab cilmiya ama the quantitative method hab number ah marka de number iyo de cilmi de isku mid baa noqonaya marka waa ka course definition kiisu marka course ku wuxuu ordayaa qofka manager ki in uu problems ka hirimayay ama mushkiladii ka hirimayay oo dhan inuu xalliyo isagoo adeegsanaya scientific method ama isagoo adeegsanaya quantitative method marka definition kiisu waa ka hadaba kooraska magacyo kala duwan baa loo yaqaan magacyada kala duwan loo yaqaan waxa kamid ah management science baa kamid ah waxa kamid ah quantitative approach baa kamid ah waxa kamid ah operation research baa kamid ah decision science baa kamid ah marka mid kasta oo aan sharaxayna waxa magaca loo bixiyay the quantitative approach waxaan quantitative approach ku bixinay dooway naga number adeegsanayna marka waxa weeye waxa loo yaqaan dooba quantitative approach oo marka problem ka xalinayno dema adeegsanayna quantitative the quantitative sawir magacay ma hada ku noo qoran deynaga buug oo kale de waxa la yiraahdaa quantitative approach maana management science ma waana oo waa science not art the art ma hayo science weeye oo waxa uu raacayna the scientific method ma raacayna marka maadaama scientific method la raacayo waxa loo bixiyay the management science sida uu gaabka buugta hadda eegto course kan waxa ku qoran management science ba ku qoran kuma qornaa kuwa kale kuma qornaa waxa ku qoran marka management science ba ku qoran laakiin magaca ugu caansan loo yaqaan waa operation research waxa operation research lagu bixiyay course kan markuu bilaabmayay muhiim da course dhamaystiran maalin badde problem baa soo baxay problem ka marka research baa laga sameeyay matalan ka problem baa laga hor yimid research baa laga sameeyay haddana problem labaad baa laga hor yimid research labaad baa laga sameeyay haddana research saddexaad baa laga sameeyay haddana research afraad baa laga sameeyay research iski markii la isku dardaray ayaa loo bixiyay marka operation research marka waa research iski la fuliyay during the operation field salaahan ka courses ka waxa inoogu jira chapter iska inay soo qaadanayno kale de waxa ku jira forecasting ka kale ku jira matalan imisa inay ibinayna matalan series ka inteel lag ma noqonaya waxa ku jira course loo yaqaan network ba ku jira network models
مركز دين نتويج مارلس كمان فوق عاونة يا مشاريع ده اللي جينا نكوي منن نعت مركز ما توه قبرنا النوع كله إنا لين حاف سامي سأقول دوا تيم تيبل كه أكتيفيتي ده سأقول دوا حوبريش اللي سجلوا بيجي ده ما لين ببرول بالحليمي مركز ما تبرول بالحليو بري تورنا برول بالحليو صار دمنا برول بالحليو برول مكانه مركز علم بارس في مصر ما يدا مركز سجل مصر ما يو هذا هو مركز اللي سجل سكيل يسود الجيو واحد صباح مركز دوا بريش اللي سجل صباح مركز ده ما دوا واحد صباحين وبريش اللي سجل صباح sidoo kale waxa loo yaqaan decision science oo wuxuu ka caawinayaa inaad go'aan qaadato ayu dadka caawinayaa marka dad magacyada kala duwan baa loo yaqaan marka magacan waa magac ugu caansan loo yaqaan operation research waya de research isna waxa la sameeyay dhirin do operation field oo mid kale problem baa laga horimaraya problem ka tan cilmi baaris baa ka sameeyayna marka chapter buu noqonayaa haddana problem kale inaga horimaraya chapter labaad buu noqonayaa marka course kan wuxuu course kan kala duwan yahay chapter iskiisu isku ma xidna imka courses ka kala dal qaatay ee subject-yada kale adaama economics ku ay qaataan daama business ku ay qaataan to qofku mid kale chapter 1 buu qaadanayaa ta 2 hadana ku xisinaya 3 buu ku xisinaya 4 buu ku xisinaya sida uga chapter chapter isku dawa serial ama isku xuray laakiin do course kan isku ma xidna hadaynu doono waxaan ka bilaabayna hada chapter 5 baan ka bilaabayna hadaynu doono chapter 7 baan ku xisinayna hadaynu doono chapter 1 baan ugu dambeysinayna daama chapter 2 marka maxaa keenay inaan isku xidnaanin de mid kasta oo problem sidiisa looga shaqeeyo naamta waa research sidiisa u taagan mid kasta marka research iskii baa dilo ururiyay marka research kii la ururiyay marka waxa loo bixiyay de operation research baa loo bixiyay marka waa magac ugu caansan loo yaqaan operation research magaca buugta ku yaalana waxa weeye waa management science labada magac baa loo yaqaan labada magac kale waa loo yaqaan iyagu laakiin de caan maaha magaca quantitative approach ka iyo de decision science ku iyagu de caan maaha marka magacyada kala duwan baa loo yaqaan marka way naga sharaxnay de mid kasta sidoo ku baxayna de way sharaxnay way marka waxaan qaadanay imka definition ki iyo waxaan qaadanay de different names ki ha oo de magacyada kala duwanaayo loo yaqaan marka waa labada meel qaadanay definition ka waxaan dhig waxa weeye course uu isku dayay inuu problem iska manager ka hor imaado inuu xaliyo isagoo raaciya hab cilmiyeysan magacyada madan waa loo yaqaan waa inaga magacyada magac ugu caansan loo yaqaan operation research maadaama uu yahay research la ururiyay magac labaad loo yaqaan waa management science oo waa science weeye oo waxa la raaciya de scientific method bal raaciya marka buugta waxa ku qoran de management science baa ku qoran laakiin magaca ugu caansan loo yaqaan waa operation research laba magac oo kala loo yaqaan oo ah quantitative skills iyo decision science balad baa istiriga sameeyayno xaqu kiimid course kan maanta xaqu ka soo umkamay ayay leegina waxa yiraahaan course kan wuxuu bilaabay 1900 buu bilaabay waxa yiraahaan ninka de loo yaqaan de Frederick Taylor ayaa de soo saaray ما قرنا سب problems بتحليه سواء أديكسنا يد quantitative methods لكن سيد عارج أم وحب بلعبي كورس كم وحب بلعبي دجال كده بدأ دوك صح ده لما كبر يجا وحلا يرد فريد الكبار بلعبي دكوا سكال بقول لكن ده وحب كبر يجا وحلا ما يستلم مهين لكن سيد صح وحب بلعبي دجال كده بدأ دوك but modern management science research is generally considered to have originated during the World War II period وحيد أهان World War II period kii bilaabay ama dagaalkii labaad ee dunida markuu socday ayuu de course kan bilaabay way jiraan de waxyaabo yar oo ka horeeyay oo de 1912kii 1900 meelaha dhan jiray way jiraan oo de dagaalkii labaad ee ka horeeyay laakiin caadiyan course kan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee dunida way marka course kan markaan wuxuu ku saabsanaa dagaalkii labaad ee dunida when a team is were formed to deal with a strategic and a technical problems faced by the military marka team ba la xulay isku jira team kaas markaa waxa ay hayeen qaar mathematician ay hayeen qaar engineer ay hayeen qaar behavior ku takhasusay qaar scientist ya qaar economist ya qaar accountant ya marka team kala duwan ama dad kala duwan ba la soo ururiyay oo takhasus kala duwan wata marka maxaa loogu talagalay waxa loogu talagalay problems ka hor imaada military in xaliya gaar ahaan marka mareekanka marka mareekanku maadaama uu dagaal ku jiray wuxuu soo ururiyay marka aqoonyahanada badan oo dad takhasusay kala duwan wata marka aqoonyahanada waxa loogu talagalay wixii problem ay ka hor imaada military ga maadaama dagaal lagu jiro in xaliyaan way xal u keenaan marka hadoo fiirso this team is which of them consisted of a people with a diverse specialist marka way kala duwanaayeen dad takhasus kala duwan bay hayaan marka maxaa loo soo ururiyay we are joined together to solve a common problem by utilizing the scientific method marka waxa lagu wadi markii la soo ururiyay waxa la wada waxa xalisan problem iska hor imanaya military ga idinka oo raacaya scientific method haydinka raacaya scientific method marka scientific method waa maxay waa idinka the qualitative quantitative approach raacaya naanta waxa raacaysan quant approach ay raacaysan naanta markuu problem yimaado problem kale ma oranayo sidee loo xaliyaa hada looma baahna ee laakiin waxa loo baahan yahay in number lagu xaliyo ayaa loo baahan yahay
marka halkaas uu ka soo bilaabay maadaama la yiri waxa raacdan day scientific method raaca oo raacina qualitative approach raacina ay waxa raacdan day quantitative approach raaca ama day scientific method raaca halkaas uu ka soo bilaabay way hadaba markuu dagaalkii la wadaa dunku dhamaaday after the war teams kimay kala tagin ee teams ku waxay sii wadeen cilmi baaris study many of these teams members continue their research in the field of the maritime science marka haday kala tagi lahayeen oo teamskii la soo ururiyay halka ku joojin lahayd cilmi baarista the course halka suu istaagila laakiin cilmi baaristu way sii wadeen markuu dagaalkii la wadaa dunku dhamaaday marka taasa keentay inuu markii dambe course ku noqdo course jira oo wax weeye cilmi baaris badan ay ku soo kordhay way marka halkaas uu ka bilaabay dagaalkii la wadaa dunka marka waxay raahan waxa ugu horeeya la adeegsadeen waa network modeliska marka network modeliska isaga da chapter baan ku arki doonaa dhamaystiran marka network modelisku waxa sheegaya waa delay ka hor imanaya ha delay oo naamtiin wixii ay xabsamaan ay ka hor imanayaan marka network modeliska maraykanka wuxuu doonayaa maraykanka inuu soo saaro cruise missiles a cruise missiles bi doonayaa ama de hub doonayaa ama de cruisiyo u dagaalka ugu galo ayuu doonayaa marka wuxuu cruisiyada waa in lagu soo saaraa muddo 3 bilood ah 3 months kaliya taa waa in lagu soo saaraa marka haday 3 months ka badato de wuxuu aaminsana in dagaalkii da dhamaanayo ama de ma garanaysa aan faa'iido aan ilaahayn cruise missiles ka de marka xilliga hadii la soo saaro marka wuxuu dhiibay 3 months waa in lagu soo saaraa de cruise missiles kaas si marka aanu habsan u dhicin oo aanay 4 bilood aanay u noqonin ama de 5 bilood ama aanay kaba badanin de wuxuu soo ururiyay teams kala duwan teams ka marka waxa lagu dhigay waxa soo sheegtaan scientific method waa in raacdaan method scientific ama hab cilmiyeysan waa in uu soo qortaan oo ku dhamaanayo de 3 bilood haddii 3 months waa inuu ka badan baligidi okay marka si aanu 3 months ka uga badanin waxay marka raaceen de network modeliska marka network modeliska waxa ku arki doonaa de chapter dhameer ku arki doonaa insha Allah ta'ala oo dhameystiran marka qaabkan oo kale uu qoray insha Allah network modeliska waa sano kale marka de saas isku xuriyay oo maanta mid activity kan la qabanayaa activity A maanta B ba la qabanayaa maanta C ba la qabanayaa waa sidaa after that tan marka waxaan qabanaynaa for example D ba la qabanaynaa saas isku xuriyay marka waa diagram iste qaabkan oo kale isku xiran aya loo yaqaan network modelis marka chapter chapter midna kamida ayuu doon kuwarka toona marka waxay jiraan kuwa aan ka dhigay waxa kamida haddii network modeliska marka haddii network modelisku la diwaa team table loo adeegsado projectiska in xilliga loogu talagalay aanu dib uga dhayn oo de maalin boodo waxaanu qabanaynaa maanta waxaanu qabanaynaa birtu waxaanu qabanaynaa markaasi wax qabadkeenii aanu dib ugu dhicin ayaa de loo adeegsaday network modeliska marka korosku de beriga hore uu bilaabay ta 1900 uu bilaabay laakiin sida caadiga ah de world war 2 uu bilaabay oo de mareekanka soo ururiyay dadan takhasus kala duwana marka takhasuska kala duwan wuxuu waxaad sheegtaan waxaad bar waxaad xallisaan problemiska ka hor imanaya military xaliya idinka oo raaciya maxay scientific method ama de quantitative method raacina buu u dhigay qualitative waa de qualitative kusoo bedelaya oo iyagu hadii xaliyaan iyo qaar kale hadii xaliyaan hadii mid kale khubarada la soo ururiyay xaliyaan iyo khubarada kale la soo ururiyay xaliyaan de wax weeye waxa soo saaraya laba waxa soo saaraya laba ee laba ee xasal oo dhigay duwan miisoo saaraya sidaa ugu markuu dagaalka dhamaaday la diway si wadeen oo waxa weeye may joojin cilmi baaris tuudi way hataba waxay raahan laba shay ayaa ku keenay korosku inuu horumaro oo uu noqdo koraskan maanta la qaadanayo marka two development that occurred during the post world war to period led to growth and use of management science in a non military application marka waxay raahan laba shay ba ka qayb qaatay inuu horumaro korosku loona adeegsan waxyaabaha military-ga ahay egberiga hore qoraska waxa loo adeegsan jiray kaliya tan military-ga waxa inaga hore soo sheegnay in waxa loogu talagalay in lagu xaliyo problemiska ka hor imanaya military-ga laakiin markii dambe waxa loo adeegsan waxyaabaha private-ka ah ama project-ka private-ka ah loo adeegsan marka hadda maxaa keenay waxa keenay research-kii si wadeen teamski berigi la soo ururiyay markuu dagaalka dhamaaday ee may joojin cilmi baaristoodi way si wadeen cilmi baaristoodi waxaana soo saareen mid loo yaqaan simple laga sameeyay for solving linear programming problem mise waxaan hadda basta balagas ka sagay chapter number ku qaadan doonaa laakiin hadaan yar sharaxo wuxuu ka sheekeynaya waxa loo yaqaan maximization iyo minimization ama kama tan shirkadu de waxay doonaysaa in profit ka ugu badan ay hesho sidoo kale waxay doonaysaa de cost ka ugu yaraan ay hesho marka waxaan doonayaa in marka kama soo qaadmi ka shirkada shirkadaha biyaha soo saara Soomaaliland oo kale ama shirkadaha biyaha soo saara Soomaaliland de waxay soo saaraan qaar waaweyn iyo qaar yaryar iyo qaar dhexe soo saaraan marka shirkadii in mise xabay soo saareysa tusaale ahaan waaweyn koo kale mise soo saareysa ama 100 bay soo saareysa ama 200 bay soo saareysa kuwa dhexe oo kale mise la soo saaraya ama 200 ama 300 kuwa yaryar ee dhexe la ka banta ana maxaa la soo saaraya ama 400 mise 300 baad la soo saaraya
نعم تدي كوانتتي انت ان ليك بان سو سارا صدح دبا سانو هلو ده بروفيت كوغو بدن اما كوانتتي انت ان ليك بان سو سارا صدح دبا سانو هلو كوسكا اوغو يار بركا لينير بروجرام كاسو كشكيه هذا بس سيمبل قسمي سو هذا ما حي فايده اي لهدح سيمبل قسمي وحي فايده لهدح هورتا شابتر كينا سو سو شابتر كلابات وحن كو اركينا لينير بروجرامينك بركا لينير بروجرام كو كشكيه دي ماكسيمايزيشن كا يدو كو كشكيه دي مينيمايزيشن كا بركا لينير بروجرامينك وحا لاش قيا جرافيكال سوليوشن marka graph-ku wuxuu u qaadayaa laba guudo kaliyada ama aantii markaa waa y iyo x oo kaliyada marka da graph-ka aadna eegno waa y axis iyo dx x marka laba guud marka soo saarto ama laba shay marka soo saarto ayu baad adeegsan kartaa in maximization ka iyo minimization ka naamti production-ka waxaadu saddex ka badan yahay da graph-ka lama adeegsan karo waa da graph-ka da saddex kuma soo biir karo naamti da graph saddexaad da kuma soo biiray waxa weeye waa laba graph oo kaliyada walaba axis oo kaliyada wa x axis key de wa x axis key walaba soo kaliyada marka bariga hore linear programming ka ma chapter keen labaad inu qaadan doono kaliyada waxa jiray laba guudo kaliyada la degsaday laakiin imka shirkadu de saddex bay soo saaran iyo laba wax ka badan bay soo saaran tusaalahaan imka shirkadan de soo saara bi ho kale de waxa soo saaraya qaar yar yar oo de matalan 0.5 de milliya iyo qaar waxa soo saaraya de hal litriya bana ya yada qaar waxa soo saaraya mid la farsamo de laba litriya bana marka waa qaar waaweyn yada qaar dhaxay yada qaar yar bay soo saaraya sida ugu dambeeyay maadaama saddex product uu yahay de loo adeegsan karo yada graph-ka graph-ku wuxuu ka shaqeynayaa iyo kaliya laba product marka simple gas mid ku problem kaasi meesha ka saartay simple gas mid marka waxa aad adeegsan kartaa laba product wax ka badan saddex product baad u adeegsan kartaa afar product baad u adeegsan kartaa shan product baad u adeegsan kartaa lix product baad u adeegsan kartaa iyo wixii ka badan sida ugu dambeeyay ilaa n baa la wada karaa macnaheedu weeyey marka bariga hore da problem weyn oo hor taagan ayuu ahaa da graphical solution oo mid tan shirkadu day mar haday laba production ka bataan ba waxa soo saaraya laba product aad u ka bato lama maadigsan karayaan oo ma ogaan karaan inta xilmay maximum profit ka helayaan ama xilmay da minimum cost ka helayaan ma ogaan karaan laakiin haday laba product soo saaraan di walaa adigsan karaa da graphical solution ka markaas simple gas mid waxay keentay in maximization ki iyo minimization ki la adeegsado hatta haddu production ka laba production ka bato aan tilaba iyo wixii ka badan ayaa dib loo adeegsan karaa ayada ka dhigantay markaas imbala gas mid waxa soo saaray ninka loo yaqaan George Dentist waxaanu soo saaray 1947 kii ayuu soo saaray marka cilmi baarista la sii waday waxay ku keentay inuu course ku noqdo de course jira oo maalinba marka cilmi baaris ku soo daro de markii dambe uu dhameystiray wuxuu noqday de course isii soo taagan manuma sidoo kale waxa course ka kor u qaaday de computing baa aanu computerada soo baxay oo de berigi wuxuu ahaa 70-aadkii iyo lixdanaad kii inta kontanaadkii de ma jirin de kombuter casri ma jirin laakiin imika de kombuter casriya jira kombuter de casriya jiro de sophisticatedya oo waxa weeye imika 80-aadkii 90-aadkii 2000-aad iyo 2020-aad keenu marayno de maalin maalinta ka dambaysa de kombuterada iyo de software-rada iyo technology-gu de way soo tarayaan marka technology-gu nafseebu uu caawiyay de waa la adeegsanayaa oo midna course-ku waa calculation marka halkaad maanta odhan aad ka shaqeyn lahayd hal problem de waxaad gelinaysaa software iskaad gelinaysaa markaad software-ka geliso software-ki de click markaad siiso result-ki buu ku siinaya marka inta software baa la adeegsadaa imka excel ka kala duwan loo adeegsadaa oo mid kale problem iska ka shaqeynaya de excel ka wad gelin kartaa sidoo kale program loo yaqaano WinQSP sagar weyn loo adeegsan doonaa insha Allah ta'ala program loo yiraahdo Lingo ayaa sagar la adeegsadaa Lingo oo version kala duwan leh Field 14 buu leeyahay Lingo 14 Lingo 16 fersheena kala duwan buu leeyahay sidoo kale waxaan adeegsan doonaa programka loo yaqaan BM software anti project management software kan adeegsanaynaa sagar marka software-rada kala duwani software-rada kala duwan waxay ka caawinayaan in problem-ki time badan ka qaadan lahaa iyo effort badan ka qaadan lahaa dadaal badan inaad one click ta kaga shaqeyso marka course-ka de labadaas ka keenay deer kor ku qabo waxa weeye waa research skill si waday oo research iska maadaama ay si wadan teamski oo aan kala tagin ugu dambeeyay waxa soo saaray simple gas mid turka simple gas mid turka waxay keentay in marka laga shaqeynayo de maximization ka iyo marka laga shaqeynayo de minimization ka in wax badan laga shaqeeyo oo aan tii more than two product in la geliyo ila marka hore graphical solution wala bakri ya tuha yada way ex kali ya tuha laakiin marka dad waxa ka shaqeyn kareen de more than two products iyo computerada computerada waxay keenayaan problem iski de time badan qaadinayay iyo de magaranaysa juhdi badan iyo effort badan qaadinayay in de one click de laga shaqeeyo way marka de histrigisa halkaas aan kaga gudbi doonaa halka marka waxaan qaadanaynaa maxaa u dhaxeeya labadan problem solving ka iyo maxaa u dhaxeeya decision making ka maxaa u dhaxeeya
رباصن قارننا مركا شنطة استبه هوري وديسي شميكين شنطة هوري على ضو فيرصا وديسي شميكين ويا شنطة هوري لا بد أن تمر واحد يبرر مصرفي مركا نشرحه ككوبات محطة هنا أنا عم تستبس كتضوضة استبوي يلا بدو مركا نسكت رام لكن تضوضة استبوي سيكر اللي أو بديسي شميكين كوا حوية سوري بس إيش الميكن كوه حبيبي وعشان تحسبه هوري. problem solve كل واحد ويجي ولا بده طبيعي. صراحة من كذا دوري problem نحنيه. ما حصل يعني identify and define the problem. problem كان كعبنا يشيك. صراحة ما حن كعبنا نايم كده series كنوير. أما إيب كنوير. تترى واحد شيء إذا مركز سبب إيب كنوك خلينا كنا. بترمين تسوي alternative solution. مثل إيب كواحد مكرني كنا إنه price cost بدنا إنه quality ما تيجي كل قادنا. إنه مثل ميلا بدنا كفرنا إنه حيسيس بدنا سمينا إنت هسه دوي بكرنا وقاد كرا أي نورك كرا ده سيريسكي مركب برضو كنا هسه تروح ويا سيريس بينا هسه وعربا هن ده سيريس increasing بينو بحنا ما ده سيريس كي نغير هيم وحدون ما سيريس كي نكرو قاد مركب إنت هسه ده استراتيجية ده بنكرو قاد كرا سيدا وجد بترمين كصدحات ولا فرصة بترمين the criteria or criteria that will be used to evaluate the alternative نعم تمحط بكرة دورنا يصير alternative كده واحد دور طاينا price كرو قاد هوسو دقو مسينا نتيجة كرو قاضو مسينا الحيزيس بنصمة أيوه مسينا برانشي بنصمة نفرو ده كمان دورته عمرك سير سير مدو دورته وين الشركة كريتيريا ده لوحه رهين أنا عم تدي كريتيريا نوع ما بين ده كوحه رهينا الكريتيريا نوع ما يعني ده كوحه رهينا واي عمرك واحد كوحه رهين ديتيرمين ده كريتيريا أو ده كريتيريا ده اللي بيجي شو تفعلوه ده كريتيريا ده alternative. مركب نقول alternative وين ده هاي سماة ده كم سوق قد A وين هاي سماة B وين هاي سماة C وين هاي سماة D وين هاي سماة. أو يمكن أي أقرب وين البرايس كوست اللي كنا D وين الكواليتي كنا قادنا C وين الحيسيس بدنا سمعناه B نا for example وين المحوي برانش بدنا فرنا. مركب ما A من دورته ما B من دورته ما C من دورته C أرمي دورته وين هالسماية ده كريتيريا لو كلا صاريه. مركب كريتيريا ده شيء مركب محل لي هاي evaluate ده alternative. مركب نقول evaluate كرنايا. ونعم تكريتيري ما دورنا يا تصارع كم سوق هذا محن دورنا يا كم وقص غير لي تتنوع حلا يا واحد وقص غير إلى الحيسي السمية الكواب إنه برسي إلى الحيسي السمية سيدا وجدت كاسان دورنا يا مركا كاسان دورنا يا أوكي مركا مركا كاد دورته كده مركا وفلمية وين بدي متجرنا يا مركا نبدي متجرنا يا كده وين فاري متجرنا يا الفاري وش هو حوي وحمد وحمد إيه جاية نعم تمركا رم حارب بهنا إنك محاصر بحي نعم تمركا برضو كي حلي برضو كي مكبر حي ماشي مسكهم بحي أتصارعان كمانتي بقول حبادي من شري وحدوني يمر كمانتي إن نبيه تطابق ولا حبا. سيدا وجد مكان حساس بدنا أن نسمعه. تطابق ولا حبيب مجاني دم سمين مجاني. مركدي evaluation واحد كلام معها وهم على سبب نيجي يدوحي يناقش اسمع مركورة يدوريني يدوحي يناصب حي ينسليجينا يدك شو الكل. عمر كان مركن حساس بدنا نسمعه. تسير سكي مجاني هالكي يدوني دم سمين مجاني هالكي يدوني تدخل سويديني. سيدا وجد شن تاخرة وحوي decision making. waa waxa weyn decision kibeer da qaadanay labada tamar waxa weyn da problem kibeer da xalinay marka saas ay u kala duwayeen labadoodu way marka bal daayaga marka intii ma decision raxayna shanti hore waa kuwana waxa weyn problem solving kibeer da qoraya waa decision making kibeer da qoraya oo ay nagin dadaw in problem kala sheego oo in alternative kala sheego qaab lagu xalinayo oo in criteria loo sameeyo oo lagu kala saarayo qaab wax loo xalinayo oo in mid la doorto kadibna oo in la evaluate gareeyo oo criteria in kala mariyo kadib oo in mid la doorto وتصارعوا وين نقدر بدأ A B C هذا إنه هاي صناعة D A B C بترد وين يفعل ودقرنا إن هذا كده واحد دورنا إن هذا مركز C وين نقدر نقول تجري هذا إنه C دورنا وعه إنه هاي C كقولينه وياه مركز هالكلام ترى نايك رام كنا في صف في عنكو قوم وتشينا يا اللي بدو دي وياه أو في ساعة decision making كواشن تهوره ودركتها لابد أن تمرن محن قنايا لابد أن تمرن دوحن قنايا ده problem solving مركب مركب وردي decision كيف نقادنا هنا شن تعورنا عم تdecision making كيف نقادنا هنا sorry مركب إنه سقط درنا تدوبه ده وحن قنايا ده problem solving محن قنايا action تعور وحن قنايا ورد decision making تدوبه ده مركب سقط درته وحن قنايا problem solving وبرول كبير الحلي مركب شن تعور ورد decision making تدوبه ده مركب سقط درنا وحن قنايا ده problem solving محن قنايا وياي وحنو سيكل قاضينا مركز decision making كلام تركيزه أيون سيكل قاضينا أو decision making هو حنلو عشان تايستبين لو عشان تايستب شان تايستبين اللي بيا لما هو كلام قاضينا وحنو لنا structuring the problem problem كين لا structure كرايو أما problem كين لا دسو
وصدح آخره إنه مركب ربنا كده في غيرنه إنه نشجنا قابك نجوا حلينا يوم إنه الكريتيريا دي يعني إنه لقوك على طورنا يوم كوجونا كسم قابك نلو حلينا يوم كده مركب اللي فعلا متجرينا يا متبلا طورنا يا كامرك أنا لايزنج بالعلا وأنا لايزنج كم حوية مثل التين تفكي مثل A B C D H أيات أنا لايز كرينا سه هو دي فعلا متجرينا سه كده متبلا طورنا سه مركب يجي له تركوت على بقى يموضة هو حوية هو استراكشرينج the problem هي analyzing the problem أيوة كنا بحياة مركز صدق لها روحه هو استراكشرينج هو حنو بيسينا برونو كيف بيسينا ومركز شكت مثل برونو كان هايستا كم سوق هذا يعني برونو كان يستوي نسيريس كده كورينو سيريس كقاب كله كورين كريا عندنا تفاعل التير نتفاعل حنو كورين كمان إنه كواليتي كرو قادنا برايس كونسو دينا حيسيس بدل صمينا برايس بدل فرمان مركز واحد شايف الكريتيريا لو كلا صاروا بعد هذا واحد دورنا يا كم قص كيرنا كده بدي مركز والله أنا لا استكنا يا ومد بال دورنا يا الترداد ترى مركز كمان أنا لا استكنا ده حبض ما صوب حيسا وده كم سوق قديم كده سيو كده يا تصوب حي marka labada sala loo kala qaadaday ee decision making kana shantiisa labada sala loo si kala saara way hadaba halkan su'aal bii isweydiinayna quantitative analysis and decision making su'aashu isweydiinayna waxa weeye maxay no quantitative ka u doorbidayna the analysis phase of the decision making process may take two basic forms qualitative and quantitative ee marka doonaysaa inaad wax analyze kareyso de waxa la deesan kartaa quantitative qualitative analysis kartaa quantity iyo analysis kartaa salaahan imika markaan problem key aan raa si waxay haystay inaan sii kordhiyo inta soo weyn oo kordhin kara inaan price key raayo inaan quality ka kor u qaado waxay haysis badan inaan sameeyo inaan branch ee sufro de marka la analyze kareenayo administrator marka analysis kan la sameeyo hadoo fiirso marka analysis la sameeyo analysis kan soo laba form buu qaadanaya ama qualitative buu qaadanaya ama de quantitative buu qaadanaya marka inta horo dhana kasoo gudbo oo naanta inta horo waxa gamida qualitative quantitative laakiin inta halkaas ay ku kala baydhaya halkaas ama de la adeegsanayo de qualitative ama de quantitative la adeegsanayo marka waxaan leenahay maxay nu quantitative ku adeegsanayna aynu adeegsan weyn de quantitative marka ma ka sababii in sheegayna ama reasoniski qualitative analysis is the primary of the manager's judgments and experience sida caadiga ah de qualitative ku primary ahaan wuxuu ku dhisan yahay ama wuxuu ku saleysan yahay experience ona aan tuqof kan manager ka hadduu yahay qof khibrad badan leh aqoon badan leh de si fiican u xalinay laakiin hadaan manager ka aanu experience yahay khibrad badan hadaan u lahayn de ma xalin karayo haway aad kaanaysa sidoo kale wuxuu noqonayaa more an art than a science naam tu qualitative ku de science maaha naam science waxaan uga jeednaa waa waxaan is bedelahay oo mid tan aqoonta dadka bedesho imka hal hal hadeen u geeyna de waa laba uu soo baxay hadan la soco laakiin waxa mid tan for example hadaan idaho qaabkeenu kordhin karna seriskeena de qofkan ma reer jirka khibrad badan uu garanayaa de qaabku u kordhinayo laakiin qofkan khibrad badan lahayn de garan maayo laakiin haday labada wax raacaan de quantitative method ama dhab cilmiyeysan ay raacaan labaduba waxay soo saarayaan de result sax ah ayay soo saarayaan way sida ugu quantitative ka waxayna qualitative ka waxayna ahan qofka haduu problem iska hore u soo arkay wax xalin kara laakiin hadaan problem iska aan hore u soo aray qofka ama problem ku ay tahay problem kamba laga soo heavy haday tahay mashqayn karaa e qualitative ka labo qualitative ka labo ku fiican yahay haduu qofku problem ka problem lama hore u soo xaliyo iyo haday tahay problem simple haday tahay laakiin labada midna hadaan ahayn ka waran problem ka problem cusub haday tahay ama problem ka problem adag haday tahay kamarin maayo marka inuu adeegsado de quantitative analysis ka kamarin maayo way qofka ma reer jirkii deema awoodi karaya inuu dajiyo hab ilmiyeysan oo laga shaqeeyo haduu ma isku dayo inuu hab ilmiyeysan dajiyo dahabkiisa cilmiyeysan ama sax bayno qonaysa daama qalad bayno qonaysa sidaa ugu yidhi haduu problem ku kombal laga siiyay qofkaas waa inuu adeegsado ama problem ama qofka khibradiisu ay yar tahay waa inuu adeegsado de quantitative analysis marka waan iga halkan ku qoray however if the manager has had little experience with a similar problems or if the problem is sufficiently complex then a quantitative analysis of the problem can be an especially important consideration in the manager's final decision marka halka uu fiirso haduu problem ku problem cusub yahay ama qofka manager-ka khibradiisu ay yar tahay waxa aad iyo aad u wanaagsan inuu adeegsado quantitative analysis ka waayo quantitative analysis ku xisbedelayo maaha laakiin de qualitative kudu isbedelaya marka waxa qualitative waxa ku fiican yihiin qofku markuu problem ka problem la mid ah uu soo arkay ama problem ku yahay de problem relatively simple
labada isugu fiican yihiin laakiin problem waxa uu yahay problem kamba laga saado yahay ama problem waxa uu yahay problem kamba laga saa ama qofka manager ka experience isu ay yar tahay waxa aad iyo aad wanaagsan qofku inuu adeegsado the quantitative skills inuu adeegsado ayaa aad u fiican way marka halka waxa jira labada dhigay the quantitative ayaa sabab ah marka balan ka neeyay ku kala beeraya saddexda horada waa iska gamid saddexda horay waa iska gamid oo structure ka weyn igu dhigay toddoba problem solving waa toddoba decision making pro waa shan shanti decision making ka waxaan kala qaadnay structure the problem iyo analyze the problem marka structure the problem waa iska gamid oo marka problem ka define gareynayna alternative inuu sharaxayna criterion dejinayna marka la analyze gareynayna ida ama qualitative ba la adeegsanayaa ida ama quantitative ba la adeegsanayaa marka halkaas ay ku kala beedhayaan wada mar korona way naga sheegmeen bisad ha waras ka midoon munaya laakiin dad waxa ku kala beedhayaan dabarta markaan marayno ay dilmadoodu ku kala beedhayaan way hadda baa halkaan waxa la isweydiinaynaa hal su'aal baa la isweydiinaynaa why the quantitative approach to decision making process maxay quantitative ku adeegsanaynaa nacam tii maxay qualitative loo adeegsanayaa ka koobada way naga dhibro ma kaadu kamba laga sii hay ka waran aan dibro waxaan dadka qofkii manager-ka ama maamulaha ka horiyay dema awoodi karo in qofku uu dhifno gareeyo miisan uu raaco sidoo kale waxa ka fudud miisan iskan diyaarsan inuu adeegsado ayaa ka fudud inuu soo mid diyaariyo waxa miisan iskan aan baday way iskan cilmiga ah inuu raaco ayaa dad ka fiican oo dad ka simbalsan inuu soo mid sameeyo way kala baad the problem is qaar kood way adag yihiin sidoo kale qofku uu decision qaato ama uu analyze kareeyaa way ku adkaanaysaa sidaa ugu dhaqmo marka quantitative fadhiisada decision kido furdanaya aad iyo aad ayuu furdanaya problem hadduu cusub yahay marka waran de problem hadduu cusub yahay isagana qofka way adkaanaysaa inuu de xaliyo marka maadaama problem ku cusub yahay de way raacay isagana de scientific method qabka cilmiyeysan ee dejisada way raaco taasina wax weyn aad iyo aad u furdanaysa imka tusaale ahaan waxaan doonayaa inaan ogaado inta in leeg bandi isbilaya bisha socota marka problem cusub hore ugu arag aan hore u arag deelkan qualitative ka adeegsan lahayn oo waxa wallahi inta san iibinaya ama inta soo qoraya iibkiin de waxa raacaya miisan iska kala duwanaayo de quantitative ka aha ee loogu talagalay de forecasting ka inda wax la odoroso oo ogaato mid inta mustaqbalka inta in lagu wax noqonaya sidoo kale problem isku soo noqdaa mustaqbalka ka bahal problem ka hor maraya waa isku mid oo mid maanta problem baa ku helaya britona de problem baa ku helaya sidoo kale maadaama problem isku ay badankooda isku mid yihiin isku dhawaanayaan dadinaad quantitative fadhiisato aad ma fogaanaysa oo maanta marka quantitative fadhiisato britona de quantitative fadhiisanaysa aad wax badan isbedeli baa yaan laakiin de quantitative fadhiisato maanta aad isbedeli de quantitative ka britona uu isbedelayaa marka halkan waxa uu ku fudud yahay quantitative ku de wax isla bedelayaan marka sababahaas waa sababaha keenaya in ay ma adeegsan de quantitative approach ee adeegsan waayahay okay sidoo kale qualitative approach ku soo waxa ku xidhan qofka khibradiisa ku xidhan oo manager marka uu khibradiisa korodho iyo aqoontiisa korodho qaabku wuxuu xalinayaa way kordhiye laakiin qualitative marka uu joogno quantitative approach ka de khibradii kuma xidhna ee waxa ku xidhan kaliya qofku inuu barto hababka laga shaqeynayo haddii kaliya inuu barto business of management science inuu study ku sameeyo marka maadaama aad istaadi ku sameeyo macnaheedu ka shaqeyn karaa ayay ka dhigan tahay oo kama ka dhigan labadaana dib ku kala duwan yihiin waxa weeydo waa laba aanu dib ku kala saarayna way hadaba halka waxaan qaran doonaa istabiska macnaheedu markii aan doonayno inaanu quantitative analysis sameeyno istab noo baa baan raacayna marka kowaad horta model baan dhisayna waa model development waa istabta kowaad horta model waa maxay model are representations of the real objectives or solution wixii buu matalaya tusaale ahaan imika hadii qofka engineerka markuu doonayo inuu ku dhiso dee nashqad yar buu samaynaya dee guri waag yuu samaynaya markuu doonayo inuu biriish dhiso dee nashqad yar biriish yaad buu samaynaya marka hadee biriish ka yar nashqad danso waxay noqonaysaa dee model bay noqonaysaa marka modelku waxa weeye waxay dhow sida wax noqonayaan oo nacdi wuxuu ka turjumayay imika tusaale ahaan marka la qorayo oo kale imika marka sixir barar ko kale marka la qorayo ama wadanka shaqalaanta ka jirto kale de qaab kale loo qoriyo waxa leeyahay wadanka shaqalaanta ka jirta sanad dambe soo korbay u sii kacaysay ama sanadba sanad ka dambe soo isu dhacaysay marka imika leen kana sameeyay de model buu noqonaya oo wuxuu tilmaamayaa sanadadii kala duwanaa qaabku de inflation ku qoriyay de ama sixir bararka de ama de unemployment ka shaqalaantu marka waa inaad marka hore model samaysaa marka model iski maxay keliyay types of models
halka waxaan qaadanayna marka moralis qaybaha kala duwan moralis waa saddex qaybood mid waxa loo yaqaan iconic iconic badanka qolinka injineerada adeegsada waa ka sawirka ah oo wixii waa la sawirayaa oo midna gurigi waa la sawirayaa briishkiina waa la sawirayaa midna analogy model baa loo yaqaanaa analogy macnaheedu waa maxay weesu egyi oo halka midna for example midka waddanka sixir bararki soo kale halka ka qori lahaa midna for example halkan ka qori lahaa maanta sanadka sixir bararku wuxuu ahaa 2% 7% buu kacay 9% buu noqday 11 buu noqday 20 buu noqday halkaas ka qori lahaa dalin yar ma sawirayaa sano kale kalaan kama muujinayaan cabdi sixir bararku day after day ama year after year inuu kor kacay ayuu muujinaysaa marka analogy model baa la yiraahdaa kuwa oo way soo egyihiin waa matalan nimka dhaafada halkan kugu qoran iyo sawirka halkan kugu yaalla waxa weeye waa isku mid waxba kuma kala duwanaan waaye ka ku sii xiga waxa loo yaqaanaa isaga dee mathematical model mathematical model kuwa waa idii xt waxa loo jeedaa waa waxa lama tahay a minus b x ay mathematical idil ay noqon jirtay marka mathematics kala qaadanayo ee qaabkaas ay noqon jirtay marka waxa weeye dad waxaan qoreynaa dad way iyo agsiyada waxaan qoreynaa slope iyo dad intercept uu qoreynaa marka kuwa dad mathematical models baa loo yaqaan ama symbolic models baa leeyahay marka koreskeen inda quantitative skills ku wuxuu adeegsanayaa mathematical models wuxuu adeegsanayaa labada hore ma adeegsanayo iconic models ka iyo analogy models ka marka inagu models ka adeegsanayna waxaan noqon doonaan models ka mathematical model ka ayaan qoreynaa way ka ku sii xiga data preparation waana data soo wareysa de model ku ma hayn data oo ma tahay ka waa idii xston waxa u baahanay inta data ay bidow baahanay marka data ay bidow waa soo wareysa matalan misaa soo saaray maalintii maxaa ku baxayay dawa kuwa marka chapter iskeena tabo wadarkay saande marka data ay ka soo wareysa insha Allah marka data ay ka soo wareysa kadib waa laga shaqeynayaa oo waxa la sameynayaa de solution ayaa la sameynayaa oo wixii waxa weyn xalinayna marka la xaliyo de risalba inoo soo baxay risalka markii inoo soo baxdaa tan report baa sameynayna waxaan leenahay mid inta weyn dhiibno ama waxaan qalka wax u qabanno report baa soo baxaya hadaba marka report ka sameeyno ama marka warbixinta dad diyaarinayno maxay loo baahan yahay hadii a note regarding implementation marka wixii aad note gareynayso maxaad u baahantay the manager must integrate the quantitative solution with the qualitative considerations in order to make the best possible solution risalka inuu soo saarnay waa risal quantitative waa risal number ay soo saarnay risalka numberka inuu soo saarnay waxaan ku kabaynaa risal qualitative khibrada salaan waxa inuu soo baxay inuu wiiga soo socda iibinayna 100 xabo waxaan oranaynaa marka khibradeena kaashano suuqana aan eegno 100 ka xabo meeyin karno mise meeyin karno sax meeyin mise maaha sidaa ugu numberka inuu soo baxay quantitative ka aha waxaan ku laraynaa numberka qualitative ee inta ku laraynaa marka waxa ay dhahdaa qualitative ka quantitative ku waa complementary waa isla ma istiraya laakiin dad sabab tiid maaha oo macnaheedu maaha in quantitative ka sameeyno inaan loo baahnayn de qualitative ama haddii qualitative la sameeyo inaan loo baahnayn de quantitative ee macnaheedu labadoodu waa isla ma istiraayaan oo midba ka kale ayuu dad ma istiraayaan way halka marka waxaan ku arki doonaa bal waxooga modelista modelista bar kamida marka de modelista waxa ku soo aragtay de economic theory ku soo aragtay qolayinka de economics ka qaata de way garanayaan marka de modelista ka badan qolayinka de business ka ama way garanayaan marka modelska halkan ku qaadanayna waa modelka koska revenue-ga iyo profit-ka horta koska sidiisaba waxa loo qaybiyaa ta koska waxa loo qaybiyaa fixed cost iyo variable cost naamtee koska shirkadda ka baxaya ama qarashka shirkadda ka baxaya wuxuu noqonayaa qarash fixed ah sida mid kale kirooyinka oo kale oo marka la leenahay fixed macnaheedu waa maxay macnaheedu isma bedelay haddii production ku isbedelo ha production ka isbedelo naamtee for your production ka isbedelo isma bedelay imka kirada oo kale de guriga hadaa ku xoog ugu shaqeysaa tii hadaa ma shaqeysan waxa iska xidho ta kirada waa bixinaysa marka macnaheedu ma haddu production kordhay inuu credit ina kordhiso maaha laakiin variable cost uu dhawey kordhiyaa oo marka for your production kordho taa isagu uu kordhiyaa oo tusaale ahaan marka aad 100 xabo soo saaraysay oo 200 xabo ka dhigtay taa macnaheedu wax ka dhigantay dad shaqaalihii wad kordhisay ama xilliyadii la shaqeynayay baad kordhisay marka aad wax kugu kordhiyay taa cost kugu kordhiyay ama de input ki aad adeegsanaysay taa uu ka badanaya ama raw material ki aad adeegsanaysay taa uu ka badanaya marka de cost ka waxa loo qaybiyaa labadaas loo qaybiyaa fixed cost iyo variable cost marka fixed cost waa cost isbedelaya haddii production isbedelo variable cost kuna waa cost isbedelaya haddii production isbedelo sidaa ugu labada marka la isku darno waxa loo yaqaan de total cost baa la yiraahdaa labada haddii la isku daro total cost baa la yiraahdaa marka kan waa model buu noqonayaa waa model waa model ta cost ka kamida model iska kale inuu qaadanayna waxa kamida de revenue revenue waxa weeye shirkadda de maxaa soo galaya de shirkadda waxa soo gala waxa lagu xisaabiyaa de waa b times q oo b waxa weeye price ki q la de waa quantity salaan ma taadeen 10 xabo iibino xabadiiba hal doorar siino de waxayna soo galayda $10 marka de revenue geenu ama de total revenue geenu
نقرأ يعني the TR وحنا نقرأ يعني وبي تايمز كيو ده نقرأ يعني مركز كسرنا ده هو مودل ده لايق عن ده ريفينيو هم ريفينيو مودل بس كنا لايقها سدوا كنا كنا حنا قارن ده نت بروفيت كنا قارن ده كنا حنا لايق عنه بروفيت مودل بقى لايق عنه بروفيت كم مركز مش يجي ده بروفيت كم حويه وقصك ولا قصة ده توتال ريفينيو نعم تيجي بروفيت كم واحد كلامها بروفيت كم حويه وتوتال قصك ولا قصة ده توتال ريفينيو كسر وها لا بروفيت كم مركز بروفيت كنا ده باي ما لوسه كابيه أما ت بي بلوسه كابيه ده بروفيت مركز ده كانوا مودل بات يسكنوا لايق قانا وما علمي دي ده وتوتال ريفينيو توتال ريفينيو ولا قصة ده توتال قصك وده قرشات كيف سوق لي مركز لا قصة ده أنت كاب حداي وفيسكون خنايا محي فيسكون خنايا ده فيسكون خنايا ده بروفيت كي بدي صباح حياة أما ده معاش كي كيف يدي بصباح حياة مركز قرش كي يدي لك قصة ريا أنت كيف سوق شيء مركز كون هو برضو مودل اسم كاملة ما دام إنه ريدي مودل اسمه حوي وشيء جي وأبسترك ريبريزنتيشن أوف ذا ريال وورلد ما دام إنه ريدي مودل حوي وحيب ده يرينا يا ودي وحيب بتريه مودل اسمه أنا أخرق أنا صدق أو إنه ريدي نقول حنا دكتور ندي ماتماتيكال مودل ده كون حوي وماتماتيكال مودل كون مقعد ماي وحوي ده وماتماتيكال مودل هدون خلاص ده قصك هدون خلاص ده ريفيني يجا يده هدون خلاص ده بروفيتك واي أنت أول شيء كتب ده يا هل كانوا حنا وقولنا شابتر اسمه أنا كوكا فرجرين ده ونده كورسك marka halka waxaan ugu qoran chapter-ka aan ku fargareyn doono marka chapter-ka in introduction-ka waxaan ugu xigi doonaa linear programming-ka marka linear programming-ka wuxuu sheegayaa wuxuu badanka ka hadlaa maximization-ka iyo wuxuu ka hadlaa minimization-ka oo shirkadu mar waxay doonaysaa inay profit-ka maximize karayso ama revenue-ga inay maximize karayso ama sales-ka inay maximize karayso ama production-ka inay maximize karayso marka waxyaabaha hadda waa la maximize karayaa sales-ka profit-ka revenue-ga sales-ka koo waa la maximize karayaa laakiin da cost-ka waa la minimize karayaa marka linear program wuxuu ka caawinayaa shirkadu qaabkay profit ka u maximize kareen kartaa cost ka u minimize kareen kartaa aan dareen shirkadu dad hadafkeedu waxa weeye profit ka u badan yahay shoo cost ka ugu yar inuu kaga baxo marka sidee inuu gaari karnaa inuu profit ka ugu badan inuu helo cost ka ugu yar inuu kaga baxo marka waxaan adeegsanaynaa wax loo yaqaan the graphical solution aan marka horada waxaan adeegsanaynaa the graphical solution oo weyn nagu hor u sheegnaa in the graph xalinaya dilaba product oo kaliya waa way iyo deega suu xalinaya hadii marka mid kale lagu daro deema xalismayo oo mid kale shirkad taatay saddex product soo saarto de laga ma shaqeyn karo laakiin shirkad taatay laba product soo saarto de waa laga shaqeyn karaa de graphical solution waxa loo yaqaan marka waa graphical solution baa leeyahay laakiin hadii aan doonayno inaan ka shaqeyno de saddex product wax ka badan oo mid kale hadii aan doonayno inaan ka shaqeyno de product koobaad oo A iyo product labaad iyo product saddexaad shirkadu mid kale saddex product baa soo saarta marka soo kala de graphical kaga ma shaqeyn kartid waxaan ka shaqeynaynaa de simple gasmeter baan ka shaqeynaynaa marka way nagin in simple gasmeter kuna baa kuwa ugu waaweyn ee demash ku keenay development ku keenay subject marka hada simple gasmeter wuxuu ka caawinayaa in ila n aad kaga shaqeyso ayuu de ka caawinayaa way sidoo kale waxaan arki doonaa de network model iska arki doonaa marka network kana waxa ka hor imaadaan iyagu de CBM kan waxa ka hor imaadaan mashruuca delay-giisa ka hor imaadaan oo nam aad mashruuca idda ku iman maayo de delay ama de habsan ku iman maayo oo matala dhimka mashruuca iyo activity oo maalin waxaanu qabanayna maanta maanta waxaanu qabanayna activity koowaad barto wala activity labaad baan qabanayna kii saddexaad baan qabanayna kii afraad kii shanaad kii lixaad kii toddobaad taas oo soconaya ilaa iyo inta dhamaanayo mashruuca marka team team baan sameeyayna nacabta ka in xilligiisa lagu qabto kan xilligiisa lagu qabto kan xilligiisa lagu qabto marka wuxuu ka caawinayaa scheduling kii wuxuu ka caawinayaa oo de team team muddo wuxuu sameeyayna marka isaga waxaan ku arki doonaa de chapter number 3 baan ku arki doonaa insha Allah waana ku ila adeegsaday dagaalkii ee adduunka oo waxa weeye mareekanku waa ku mareekanku adeegsaday ay inta isku soo ururiyay dadka takhasuska kala duwanaa oo wada saddex bilood yaani ka badan 3 months yani dib uga dhicin marka isagu wuxuu ka hor yimaada mashruucda ay de delay ka ilaaliya inuu habsab ku yimaado de ayuu ka imanay ayuu ka ilaalinay way marka ku horo dhamaa chapter 3 kan arki doonaa insha Allah forecast ka weyn arki doonaa forecasting ka weynarka doona transportation ka weynarka doona waiting line ka badde queue model ka weynarka doona inventory model ka weynarka doona marka ku horay waa chapter 3 hoos imanaya insha Allah taala ay ku ka fakarayn doono chapter 3 ka inta soo socda insha Allah marka inta 10 keenan 10 ka ku kulmi doono ee 10 keenan maanta halkaas uu ugu joogi doona in ku qaadanay course keenan operation research ka ama de quantitative skills ka ama management science ka in ku ka fakarayna maanta de introduction kiisa ku ka fakarayna marka inta 10 kan 10 ka ku kulmi doono dhamaantiin aad iyo aad ayad mahadsantihiin.